waxaan soo miiraabay ana hurdaa qol sidana. Wax cuntaa waxaan haystaa cayayaanka jiirka ku hareeraysan. Runtii ma garanayo sidii aan uga bixi lahaa meeshan. Waxaa qolka ku xidhan albaab la xamada. Waxay duruuftu iskeen bartay gabadh aanan isluqad fahmin. Film Iron Doris, albaabadii xadiidka ahaa. Ninkan ayaa waxa uu galay koomo. Waxaan ugu soo baraarugay isagoo dhex jooga keligii qol 40 mitir ah. Dhinac waa uu ka qufulnaa, dhinacna waxaa yaalay jiir ama dooli dhintay. Waxa uu isku dayayaa inuu albaabka awood ku furo, balse uma furmayo. Kadib waa uu qaylinayaa isagoo albaabka qaraacaya, balse cidna uma jawaabiso. Kadib waxa uu isku dayayaa inuu moobaylkiisa isticmaalo, balse waxa uu ogaanayaa in ay shabakadda moobaylku goobtani lahayn cidna aanu la xidhiidhi karin. Waxaa ka soo wareegtay maalin, waxaana ku siyaaday daal iyo tacab sababtoo ah waxna ma cunin, waxna ma cabbin maalintii oo dhan. Waxaanu cabbayaa dhididka kabihiisa, waxaanu ku noqonayaa albaabka. Waxa uu ku boodayaa laambadda, waxaanu arkayaa in furu ku jiro. Waa uu ku boodayaa, waanu jabinayaa. Waxa uu soo qaadanayaa furaha, waxaanu ku furayaa khasneed. Waxaanu ugu tegayaa oksijiin, madaraq, daawooyin iyo dubbe. Waxaanu qasanta kala soo baxayaa dubbaha, waxaanu ku qaracayaa albaabka xadiidka, balse wax faa'iida may dhalin. Kadib waxa uu bilaabayaa inuu soo qaato qalabka laxamada. Waxaanu adeegsanayaa inuu ku furo albaabka, balse waxba ma soo kordhinayso, aad ayuu xanaaqayaa. Kadib waxa uu arkayaa dalool yar oo derbiga ku yaalla. Waxa uu soo qaadanayaa dubbaha iyo madaraqa si uu u ballaadhiyo godka, balse oksijiinta ayaa gabaabsi ku noqotay qolka. Waxaanu isku dayayaa inuu oksijiinta ka qaato qalabka oksijiinta. Waa uu nafisay markii uu qaatay oksijiinta, waanu xidhay markii uu intii uga baahnaa ka qaatay. Cuntada keliya uu haystaa si uu u noolaado waa jiirka dhintay. Cayayaanka ku hareeraysan waxa uu soo ururinayaa cayayaanka, waanu cunayaa. Waxa uu sii wadayaa isku daygiisii iyo qodista godka. Godku wuxuu ahaa mid sii weynaanaya oo sii dheeraanaya. Waxaa ka soo baxday bir godka dhexdiisa. Waxaanu u isticmaalayaa birta laxamada si uu jaro. Wakhti kadib waxa uu arkayaa iftiin ka soo baxaya godka. Waa uu dholacdaynayaa. Waxa uu dhex marayaa godka isagoo garanayn inta uu kusii jirayo. Waxa uu imanayaa bardhamaadka godka. Waxaa ku soo baxaya albaab bir ah. Wuu xanaaqayaa markuu arkay mid labaad. Waxuu arkay naxash cas. Wuu furay. Waxaanu ku arkay gabadh mayda, balse may dhiman. Way soo kacaysaa iyadoo qeyliyaysa. Muu fahmin hadalkeeda, maxaa yeelay waxay ku hadlaysay luqad kale. Ninku wuu awood darreeyey, manu awoodayn inuu far dhaqaajiyo. Waxuu ku seexday naxashkii. Kadib gabadhii ayaa waxay ka soo kicinaysay hurdada, waxaanay ku dhiirigelinaysaa inuu godka dhammaystiro, balse gaajiya haraad ayuu kaxla ahaa. Manay lahayn gacmihiisu wax taaga. Way awood darreeyeen. Markuu ayaa muuqday wax yar ayuu nasanayaa. Kadib gabadha nafhaanteeda ayaa isku dayeysaa inay qoddo, balse taagi awood toona umay lahayn. Kadib ninka ayaa luqadda gacanta ugu sheegaya in aanay saddex cesho, waxna cabbin, waxna aanay cunin. Waxuu cabayaa dhididka kabihiisa, iyana in yar ayay ka cabbisaa. Waxa uu kula talinayaa inay cunto cayayaanada ku hareeraysan jiirka si ay nolosheeda u ilaaliso, balse way ka diidaysaa. Waxaanu sii wadayaa qodista godka. Wakhti dheer kadib ma sii awoodayo inuu sii wado. Gabadhu way quusanaysaa. Kadib ninka ayaa waxa uu bilaabayaa inuu ka khafiifiyo murugada. Waxaanu ugu heesiyaa hees, iyana waxay ku dhiirigelinaysaa. Hawsha waa nila heesisaa. Kadib si gafa ayuu gacanta iskaga dhufanayaa dubbaha. Kadib gabadha ayaa u soo saaraysa masarkeeda, waanay ku xidhaysaa. Waxaanay ku saaxiibeen duruufta adag. Markay xoogaa qodaan, albaabka ayaa in yar ka furmaya. Si dhaqso leh ayaa xaggiisa ugu dhaqaaqayaa. Waxaanay ogaanayaan in dariiqa keliya uu ku wada furmaya ay tahay inay hawshii sii wadaan. Kadib iskuday badan waxay ogaanayaan inuu albaabka furmayo. Waxaanay u soo dhowaanayaan dhinaca albaabka. Kadib albaabka ayaa ka furmaya dhinac aanay ka bixi karin.
كدب وحي رادينيان حال أي قبحان وحي أركيان قبري كاسو إيك الباب كحديدك وحاني كدح رادينيان حال أو الباب كفرما بلسي الباب كو وحرنا منو فرمين كدب وحي بلابيان هولك سيادك وحي قديان قبريا انتا كدب نينكي وأود الرئي منو أود ينو سيدا ميسترو حرارة ديسو وحي هيد متكعسان كوليل كتيرا أودي وحانو أشيغي إن آني سين نولانين إلا لبدل دا متل إن تما هاني وحاو سكود دا إياه إنو إياد ديلو بلسي دمير كيسو مو سين سيداس وقوستي كدب وحاو سكود توري قبرقي واي درباحي ساقبردي سيو سوكعو مرنباد بلسي تمير كيسو هل كاس إياه كو إياكي وحاق قبردي أبو دل سكود جيسي إنه نينك أوسو سارتو بنانك قبرقا ديكتانا ميلو كنا فيسو سيغو هرودا كدب وحي وداغ دلنا عيال بابكا وحي كو قيل سي غير دير بلسي عنو مي جوابين كدب وحي لنتي دي كو رابين سانينكا سيغو سي نولادو مدى كدب تاسو اسكر بردين نينكي ايا سوكا عيا وحانو مركزو ساريا نحشكا وحانو وينيا قبردا كدب وحو مغليا عدكا البابكي او فرميا كدب وحي يغو اسكر بثانيا ودقاقين دينا عيا البابكا وحاني دبر كودو تشيديين البابك سي ايغو سي فران نيكو كلغي مو سعون كري غبر دايا سو غرب غبانسا وغو تنبينتي وو فرميا وحانا ايشا كقادين عالم قروح بدن وي كبو حان دير بيا دعيو شمبرانا اي كدول هاي هابيان